kulan aragti wadaag ah oo looga hadlayo dib u eegista dastuurka oo ay soo qaban qaabisay bulshada rayidka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda ururada bulshada rayidka, maamul goboleedyada, iyo xubno ka socday hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday ahmiyadda dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee muddada dheer lagu howlanaa hirgelintiisa, iyagoo dul istaagay caqabadaha ku horgudboon dhaqangalka dastuurka Soomaaliya iyo doorka bulshada rayidka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Muxuddiin Cusmaan Shaatax, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta dastuurka. Waa arrin aad muhiim u ah oo muddo dheer soo qaatay, sidaan ka arkayna sawirka meesha ku eelay. Inta badan waxyaabaha daahinaya waxay ahayd ugu badnaa in qol dhexdiisa lagu hayay oo aanan bannaanka la keenin. Waxyaaba kaloo aaminsannaha waxay tahay in dadka ka shaqeynayo ama dadka markasta loo xil saaro ay yihiin dadaa iyaga naftirkooda aaminsaneen in dastuurkan uu noqon karo mid shaqeyn kara amaba u arka inuu cilad ku noqonayo iyaga dhexdooda. Marka runtii bulshada rayidkan waxaad moodaa inaan inkastoo ka qaybgal badan aan sameynay, haddana uusan sidii la rabay ahayn. Taana waxaa keenaya markastaba in ay dowladdu ay hoggaanka haysay oo iyada mar walbaba ay dib u dhac sameynaysa. Marar badan ayuu soo dhawaaday in go-aan laga gaaro dastuur qodobadiisa, haddana markastaba waxaa waqti ayaa ku dhacay oo iska qabsiga siyaasadeed xiriirka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo aada u xumaa. Waxyaabaas oo dhan waxay ku noqdeen caqabado oo inuu dastuurkii la dhammaystiri waayo. Hadda maanta waa u fadhino doorkeena inaan saa u qaadan lahayn bulshada rayidka daananahay iyo kaalinta ka geysan karno arrimahan dastuurka. Runtii waxyaaba aada ugu muhiimsan waxay tahay in hadda aan la bilaabno dowladda cusub, haddii ahaan lahayd cadaadis, haddii ahaan lahayd galaangal, haddii ahaan lahayd u qareemid sidii dastuurka oo dhammaystiri lahaa, bulshadan ay u qaybgeli lahayd. Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa waxa ay ka hadleen caqabadaha ku horgudboon dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Dastuurkan waxaa moodaa muddo laga soo shaqeynayay, muddo hawshiisana la waday, welina haddana sidii la rabay uu noqon waayay. Dastuur micnihiisu waa heshiis bulsho. Wixii bulshadii ay ku heshiiyeen oo qoranna haddana lama isticmaalihayo, waa lagu heshiiyaa la leeyahay. Qabyada anoo dambeysay waxa lagu heshiiyo hadda noo qoran oo meesha ku qoran naftirkeedaan la isticmaalihayn. Walaalkay Maxamed oo bidixdeeda fadhiyo arrinkuu sheegay maamul goboleed oo kaleeta dastuurka markii lasoo qaato waa qorteen, waa ku heshiiyeen, waa runtiis, waa wax ay ayaga dantooda ka dhex arkeen. Haddana isla qoraalkii qoraal ay bulsho ku heshiisay ma ahan, dastuur ay bulshadaas waxay raalli ka yihiin lagu qoray ma ahan. Haddana wuxuu noqday mid walba oo markaas sistemkaas joogo qodobkii uu isleeyahay qodobkan uu ku taabanayaa intuu baarlamaankiisa intuu wuxuu leeyahay gacanta hal ii taago kan hal ii baasgareeyo. Dastuurka siyaasadda uu xayiran yahay, waana waxyaabaha keenaya siyaasadda qabiilka ama dowlad goboleedade waxaas. Marka waxaan isleeyahay doorka ugu muhiimsan wuxuu ahaa dastuurka caqabadda uu la dhammaystirmi waayo waa maxay haddii la isweydiin lahaa. Markii taa laga jawaabo ayaa waxaa ku xigi lahayd muxuu yahay dalabaadka bulshada rayidku, maxaasee door looga qaybgeli karaa, doorkee la qaadan karaa. Marka matalan dastuurka in la dhammaystiri waayo caqabad siyaasadeed oo weynaa ku gudban, caqabadaa siyaasadeedna waxaa uga asal ah waa lagu kala baqayaa siyaasadda, waa lagu cabsanayaa siyaasadda. Marka ilaa laga heshiiyo ama fiirka jira oo cabsidaa laga saaro, waxaad moodaa dastuurku inuu noqonayo mashruuc. Markii laga fiiriyo international partnerskuna iyaguna Soomaaliya xoogaa, waxaad moodaa lagu xantaa inay rabi lahaayeen inay meesheedaas yar iska joogto, aanay si dowladnimo xoog badan iyo muxuu aanay u gudbin. Waxaan kaloo talo kusoo kordhin lahaa bahda jaamacadaha iyo institutions kaletan iyagana la dhiirigeliyo inay cilmi baaris rasmi ay ka sameeyaan. Oo maxay cilmi baaris ka sameynayaan? Odayaasha door nooc ay yeelan karaan. Hadda horta fahamkooda xaggee jooga marka hore la ogaado, iyagii culimada ee cilmi baaristan guud ee ah dastuurka ma la jecel yahay, ma la diidan yahay, iyo noocee dastuur inta la iska daayo, bal dadka go-aanka iska leh dastuurkan raalli ma ka yihiin? Annaga waa inaan dul fadhiisannaa, maxaa noo dana, maxaa noo maxay ahayd. Aan ka rabnaa constitution-kan inay ka soo baxaan ama inuu ku salaysnaado, maxaan ka rabnaa. Qodobada la isku haysto la leeyahay resource sharing, resource sharing yaa sheer garaynaya? Annaga la sheer garaynayno. Laakiin madaxweyne kasta inuu dantiisa ka arko uu yiraahdo maxaan ku iraahdaa waxaan inaan meesha ka saarno, annaga aan soo saarno.
وزيرك عدالدة يدستورك حكومة فدرالك الصومالية حسن معالي محمود وقبل قبضي يقولن كالسوحري أي وحاو الشيقي إن هدي له داد أدو داد دستورك دمسيركي ساه أي كحكومة هان سودوينيان شركان سيقارة ورورك كالو وقبتين وان إذن مادعلنا مجلس كالستولة فريستو يفدي كالستولة ياشو وعلاقة له دستوركينا والله هذا هو مهم قاب كست يقول كست والله هذا هو مهم أنت هذا الكيس بتو أهمية ديسو أنت يبتدو المركة أهمية ديسو حد مودا بالشدة عاد بيقولي دتاء ذكر يا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو كفرحي إل كاجاس حبت هذا يقرب هذا ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدو العجو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كدهب شيل إعد لعك الدرايسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقور رأي إعد لعك الدرايسو عن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت